أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي وحمدي مهد سكنا تكني كوجر صومالويني وعدي السلامة أصحابتي دي يوتيوبين وعدي السلامة عاد إيه عاد بندي السلامة. إلهي وحمدي مهد سكنا تكني كوجر نسونا بتوسي عارف ما تكنسين حريستي سنو فيدي انت سلامنا إلهي وحكا برينا إنو نحريستي سنو فيدي أنا بتقلي إن حريص أي كنا ولا دا. سلامي ادي ادبر دي سلامي دمبيغيغا يدمبيغو الدينتا يا الله دافو دمبيغيغا دمبيغو الله يا الله دافو دمبيغي دمبيغو ولدكايغا الله دافو دمبيغي دمبيغي انتي اسلاما الله دافو الهي وحان كبرينا صوماليا مصلحه خير قبتي انه الله اسو دجيو اني دد ولالا نقدان اني سنادان اني عداله الله امادان اني دينتا كدقمان ادوينا انا لمن نقدان الهي كبريا يا قرحه اي دغالك يا حبدينو نغا دمادا maanta waxaan idin hayaa story-gii aha jacaylku ha guuleysto jacaylku ha guuleysto anigu waan necbaa jacaylku inuu burburo laba qof oo isjecel in laga faa'iidaysto oo la kala diro laba qof oo isjecel inay midba midka kala baado goobo sida ku kala dhumaan aad baan u necbaa labada qof oo isjecelow taxadara ilaahayna magangala salaadana adkeeya sujuudda rabbigaygana adkeeya gacmahana isqabsada meel kasta oo cadow idinka soo galayaan iska moosa ilaahayna waxaan ka baryayaa jacaylka inuu magangeliyo dadka isjecel ee qalbiga daacadda isku jecel ee kalsoonida buuxda isla haysta ee noloshooda ku faraxsan ee habbiga ku ah ilaahayna magangeliyaan ilaahay ka baryayaa cerka iyo dhulka dhisay ilaahay magangeliyo jacaylkuna ha guuleysto waxaan idiin sheegayaa soomaaliweyne waxaan idiin hayaa istoriyoogii hadda ka hor wixii ka warbaa isjecla aad iyo aad bay isku jeclaayeen wiilkay gabadhu markay yareerayeen bay daris ahaayeen labadoodu marka ay simaano wiilka iyo gabadha gabadha iyo wiilka aad iyo aad bay isku jeclaayeen darisna way ahaayeen waa xilligii nabadii isma lahayn labadiinnu waad iskuursanaysaan ama waad isjeclaan doontaan laakiin waxa alla kuu qadaray lama seego qoraalkuna waa midka rabbi maalina way ku siisaa maalina way ku seejisaa waxaa jirtay gabadhaan walaalanahay walaal camalnahay adiga oon aad iyo aad u jeclaa muddo badan aan daris ahayn aanaan isugu faraxsanayn walaalo ilaahayna aan ahayn soomaaliweyn aan isla ahayn muslin aan isla ahayn oo diinta muslimka aan walaalo ku ahayn waxaa dhacday burburkii qaxay markuu dhacay gabadhan wiil kala qabay oo wiil u dhashay
way kala tageen markii ay kala tageen burburkii ka bacday wiilkan iyo gabadhan wiilkii gurigay kul haayeen xaafada xamarjideed way gateen waxay u guureen sanco meesha la yiraahdo gabadhina xaafadeeda ayay iska deganay laakiin dad macruuf oo walaalo camal oo isjecel oo walaaltinimo isku jecel baanayn markaa runteeda sheega qabiil maanaan lahayn Soomaalidan dhimantay hadda iscunaysa islaamsanaysa maanaan ahayn Soomaali walaalo oo far qura ah baan ahayn oo walaalo ilaahay ah oo diinta ku walaalaysan Soomaalinimadana ku walaalaysan calaahay xaal wiilkii wuu soo noqday xaafadii ku soo noqday ilaan gabadha wiilkii qalbigiisa deganayd aad buu gabadha u jeclaa laakiin xishood badan oo aamus badan buu ahaa saddex sano ka bacdi wuxuu soo raadiyay xaafadii wuxuu yimid gabadhii oo markaa la furay oo garoobo wiilna haysata wuxuu baadi goobo saddex sano ka bacdi wuxuu ku yiri abaayo ma jecel ogtahay inaan ku jecelahay aanan ka maarmin na kale inaan guursadan ay naftu ii diiday ilaa xilligaana ama weytinkuugu jiray maadaama uunan ku guursaday waxaan maqlay hadda in lagu furay wiilna aad haysatid aniga farxad weyn bay taas isiisay sidaasaan ku soo raadiyay mana ka maarmo ee ka waran haddii aan isguursano waxay ku tiri adiga wiil yaraataa walaalkayo wiilna ma guursanin laakiin anigu gabar inagu dhashay oo la furay baan ahay si aniga adigu isku guursan karaa iska iloo waxaas yaro xolba jacaylkaa ka weyn jacaylka aan ku qabo ayaa ka weyn wax walba alaahay xaal gabadhii wiilkii way ismeersadeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin burburkii ayaa dhacay markay ismeersadeen may burburkii ka bacdi ismeersadeen oo isguursadeen markay uurkii ku yeelatay gabadha waan kala qaxnay waan kala dhunnay qaxi baan ku kala dhunnay muddo badan ba iyaguna qaxayeen oo dhinac u qaxayeen anaguna aan dhinac u qaxaynay oon kala dhunnay ayada walaalkeeda dagaalka lagu dilay aniga walaalkay baa dagaalka lagu dilay walaashay kalaa ku dhimatay adiga waxaan rafaadnay ka bacda anaga waan qaxanay kenya mandheera aan degnay waxaan sii socono safarku maalinba maalinna sii wado maalinba maalin aan meel ka qaxnaba alaahay xaal gabadhii waxay gashay inayna baadi goobto hantidii gurigayga taalay xitaa dahabkayga maanaan soo qaadan waxba guriga anagoon kasoo qaadan baan siduu yahay ay uga soo baxnay waxay isku tiir dhigaraysay gurigii ayada iyo wiilkii aniga ay qabayba alaabtii iyo wixii hadyadii iyo wixii qaali yaalay dahabkii sidii iyo lacagtii oo kaleeta inay ay noo arooriyaan oo noo seefkareeya ilaahay wuxuu qadaray inay wiilkii aniga ay qabay soo dirto turaad warciddii balbaadi goob wax dhintay iyo wax nool kulay waa la qaxaya asaga markuu kismaayo imaaday alla isugu tagay oo la dilay oo la yaroorey ah annaga waxaa qabiilkayga qabtoo dilay isagoo weliba qabiilkayga qayb ka mida shan nin oo ka mida soo waday oo kasoo saaray dagaalka axmar markuu kismaayo imaaday uu baadi goobaayo leeyahay ciddaasaa iga maqan war ciddaanaan raadinayaa warnaagteedii cunugteedii iga maqan war ciddaas inay dhimatay inay nooshee warkama haya ee dhinacaasiyo kenya laygu sheego ma socdo ay dhaafa waa la isugu tegay waa la dilay waa la jargaraacay calaahay xaal nafta lagama qaadan ilaahayga subxaana watacaala dad u soo diray oo badbaadiya xilligaasoo soo noqda wuxuu ku yidhi meebi adigaa gabara oo baadi goobi karta ciddii baadi goob aniga waa lay dilay waa lay garaacay marda bara nafteeda meeshaas kuma beymayn karo oo xaaladeeda ilaahay baa isamata bixiyey wuu soo baxay gabadhii iyo wiilkii qabay baa tiraanaa baadi goobaaya way soo baxday waxay safar dheer soo galaan waxay soo socdaan waxay maalinba meel usoo dhiibto waxay i baadi goobaan waxay i raadiyaan wiilkii gabadhii isqabay isla socdaan jacaylku ma duugoobo mana dhammaada dadka isjecla qalbiga daacada isku jecle walaaltinimada isku jecle si daacada iyo qalbi nadiifa iyo kalsooni oon weligoodna isxaasidan weligoodna islugoyn weligoodna islaqdabaynin ma kala dhumaan ilaahay mar walba uu isku keenaa labada qof oo qalbiga daacada isku jecla alaahay xaal waxay ibaadi goobaanba oo maalinba maalin taraagu meel la maraba oo maalinba maalin xamar bay kasoo safreen ilaa mandheere kenya suuqa anigoo ku iibinaaya bagaash goorey doortahay ee gabadhi iga hor imaatay daya ay garanaya anigoo macaluulay oo baabaay oo cunug xambaarsan oo rafaadkayga muuqda adan malayn karin qorxduna aad ayuu kulushahay mandheerkeyna kanaacaa joogta oo dadka cunto oon kuuba ogolaanayna madaxa inaa kor qaadid iga hor imaatay markaan aniga ayada arkay waa karkareeray waa naxay naxdin marbay farxad kugu noqotaa ma maqasha iluntuna way soo dhaaftay ayadana sidoo kaleeta waxay igu tiri adiga mayaa hadal uu naga soo baxay waaye labadayadii waan isoo horistaagnay waxaan ku ora adiga mayaa baay ayadana waxay igu tiri adiga mayaa baay dee waa afar sano ka bacdi saddex sano ka bacdi burburkii colaadii dagaalkii
inkastoo naafay ayada walaalkeena lagu dilay 18 jir aniga walaalka 14 jirna lagu dilay walaashay 18 jirna lagu dilay walaashay kalena ay bawdada ka dhaawacantay walaad ilaahay anaga dhameeyay xubadii dagaalka meeqa qof oo isjecel bay kala dhumisay meeqa qof oo isjecel bay kala dishay meeqa hooyo qaxisay meeqa ilmo qaxisay meeqa abawayeelo ku dhintay ilaahay culada goormaad naga soo afjari doonta oo Soomaali walaala oo mideysan oo mid quraan arki doona adiga maya waxaan is dhaana iyo adiga maya 30 daqiiqo ka bacdi baan isweydiin magacyadeedii Esther maya ay ugu tiri aan ku oranayn waxa tiri hodan maya adiga ma taha waan qaadan wayne adiga ma taha Esther iyo adiga ma taha hodana ka dhacday daqiiqada ka bacdi dad walaala aan ahayn waxaan isu shumina oo isku soo boodboodna oo qofka qofka kala garbiisa ku ooyo waan is soo raacnay gurigeyga imaanay 15 bari aabay aad ayay u jecelayd oo dhintay Allah u naxariistay ayada aabeena dagaalkii amxaarada lagu dilay oo amxaarada dishay Allah u naxariistay naxariistii jannada Allah ka waraabiyo guriga asla imaanay 15 bari markay nala joogtay hadii ay noo wadeen ayna si soo qaaligaayd ayay wiilkay gabadhii soo baxeen gurigooday ku soo noqday gabadhu markaa uur ayay lahayd muddo ka bacdi taararka waad aragtay ayaa shaqayn jiray taarar bas ayaa shaqayn jiray taleefanadan iyo waxa lama aqoon ee soo wacday waxay ugu tiri hodan abaayo 12 bilood uuraanaya mana dhalan ilaa hadeer macaantay waxaan u malaynayaa inaan jacaylkaaga la dhalin lahay ee walaalay si kastaba kugu qaadatay waa inaa ii timaadid waayo hoon ku imaanayaan kuur marka aniga abaayo oo dhintay Allah u naxariistay ma noola hooyo aniga gabadheyda inaan soo baxnaa rabo si aan gabadheyda abeed u tuso asxaabteedii iyo magaaladeedii aan deganaa oon ka qaxayna bal waxay dhintay waxay nool inaan soo fiiriyo waayo meeshaad ku soo kortay ood ku soo barbaartay oo jacayl ku haysatay oo walaaltinimo ku haysatay oo darsinimo wanaagsan ku haysatay marnaba may loobaysid waa meel qalbigaaga degan konton sanadaad jirtay 16 sanadaad jirtid xasuusteedu kama tirtirmayso waayo nolol wanaagsan ayaa halkan ugu soo martay dad jecel oo darisa dadan qabiil lahayn dad walaala dadan isqayaanin dadan isxaasidnimin dad muufada kala jeexdaan oo ahayn ilaahay wuxuu qadaray inaan aniga gabadheedii rabnay inaan soo baxno oo ay gabadhaayay go'lo dhigto taray reeb kaligay aniga oo ahaan imaaday bakaaraan soo maro waad aragtay markii hore gareysid ayaa jiray aan xarin jirnay markii la qubaystay iyo markii guriga la joogay tirocod shiidkaana waa la xarin jiray gareys iyo dhowr xabo shiid aan hore u soo gado waxaan ku dhahay guriga markii ay imaaday isu shishumanay ka bacde abaaya aniga markaa helo badan waxaan aad ugu qabay gabadheeda aabeed oo 6 sano kala maqnayn oo aanan sarkin la iina sheegay in xoloosha ka dhaawacmay laakiin dhaawaci markaa ka biskooday markaan abaar la joogay adiga 3 saacadood oo walaalheed iyo ayada iyo ninkeedii wixii dhan is salaan waxaan ku jiraa abaayo meeshaan xabadii dagaalka ka socota aniga muddo badan ma sii joogi karo ilaa mayrno aan ka soo tagtay haddii aniga darteeda fool ku haysay markaan soo noqdo waa inaan u imaadaa istray adigoo istaalka joogo foolanaysid ama xunigii dhalay laakiin goolay calimoosa dad ii sheegaysay waxaan ku sheegayaa bariso wixii baan taraagaan ku imid in ku noqon doono ee qubeyso gareyskan iyo shiidkan xiro hadii aad aniga jecelayd waa ku imid oo aniga madaxaygaad u dhali weyday ilaahay wuxuu qadaray guriga Cabdirashiid iyo degayeen iyo ayadana way isku dhawaayeen markaa imaaday xaafada Cabdirashiid ay deganaayeen oo hal saac amal aan dadkii macruufta aan si salaana iyo Cabdirashiidna aan arkay inuu naaqabo de kaaftan gaaray oo wiil loo haayo baan ku soo noqday gabadhii guriga hadda imaaday waxa la yiri gabadhii waa istaalka loo qaaday foola qabtay farxad weyn bay ahayd waayo waa reeli jacaylka qofba qofku jecel yahay oo sugaya oona jaban karaa oona u baahnaan karaa jacaylku ma dhamaada iyo ma tirtirma ma aha jacaylku wuxuu ka dhaxayn karaa labada qof oo isqabo guurka isugu imaaday wuxuu ka dhaxayn karaa laba qof oo walaale ilaahay isugu imaaday wuxuu ka dhaxayn karaa laba qof oo isku aaba wuxuu ka dhaxayn karaa laba qof oo macruufa jacaylka iyo daacadda midna ma dhintaan midna ma dhamaadaan ilaahay wuxuu qadaray markaan meesha uga daba tagay waa idin sheegay isbitaaladu waa xaraayeen xaafada Bareefadiyo ku yaala lagu dhalay jiray markaa meesha ugu tagay ayadoo wali dhalinaa u tagay istaro ay kama ku imaadaan koore ilaahayna foosha kogoma dhibaayo oo kaasoo nabad aruurinaya way dhashay gabar buu alle siiya xalima sacadiye la yiraahdo maasha allah tabaarakallah aad ayay farxad weyn ay isiisay ilaahay maadaama uu gabadhii soo kala nabad aruuriyay gabadhii hadaba waxaan idin sheegayaa suxun wuxuu sheeg waxa la yiri
سحر وكدر ياها دتك استعل مو ويا محل قوية يحصو ده حق له ونعبة دت استعل إنه خل بيجو ذكلا دنتو إلا هدر جبر داس وان شاء الله أيضا ويجعش ما نول بوي سو واحد واحد عيا دوا كبر دقور جمر كان كيني أو كبر دتون برد لنتاي ونن كي كدا وعم نن كذي أدا وعم سنتو كدا وعم استال كالسيح استال كأربور كوكي علي لما برا فر كركس استال كوكي علي ومركا يو أنت بس هاد جنيد بالجي مركي لجي إنك ما كحكر وسنت يا حبذا أنت وقنا علي إيه هالك هكلك بحد الحين كورة أباي عنك تأني جي جتك إسبتال كنك هاجا لا أدب كورة نك هاجا يو كذا يا عمن عنك تمرك أنا جا أمر الله جلي وهين جري أيضا إلهي أمرك إذا صدح بلوت كبعد إنك إلهي وعافي إستال كنا والله قصة صار أنا جو اسمي لي قبل ما شو شيء أما وكاش كيسة أما وكا مسيرة أما وحواد السود حق الكرم له سي ولا التنماء وضاع هذا أيام وش على ilaahay ga xaq lagu caabudan kugu dhaartay hadaan wadnahayga siin karo ay u baantay waan siin lahaa gabadha jacaylka aan u qabo muddo saddex bilood ka bacda waxa dhacay inuu ninka haajeed buu ka shaqayn jiray oo uu shaqo tago gabadhii marka ay waxaan isku teeda gareey gabadhii iyo wiilkii isqabayba inaan jacaylkooda kala dhumin iyo ilmay yar oo kala walaalahoodana la joogay xataa waxaan u xambaarsaday sida aan walaashay hooyaday dhashay waxaan baarsan lahaa wiilkana maadaama uu saaxiibtay anaad iyo aad u jecelay walaashayna aw qabo isagana waxaan ka dhigtay walaal muddo ka badi markay gabadhii lix bilood u jirto nin ayaa iga soo doonay waxaan dhahay ninka waa inaa guursatid abaayo mayaan ku dhahay abaayo ninka ma guursan karo inaan guursado inta uma imaanin ee waxaan ay hooyo cunug yar ka soo tagtay oo bii laga rabo inaan shaqeeyo iyo taalan koor tuufas oo shaqeeyo cidanaan bilsiyo marka xiliyan guursan kara iyo xiliyan nin raadin kara midna ma joogan koor ee shaqa iyo taalan macaanto ee bye bye marka meelahaas gabadhan eedo oo ahay walaalkay dhalay oo bagaash bakaaraha ku gadabacalla waxay igu tiri qayb baan ka siinayaa shaqada aniga aad ila shaqeynaysa si aad masaarif hooyo iyo weeshid iyo gabadhii yareed ka soo tagtay waa heban koor bas gabadhan maalintii la soo shaqeeya xamiinka ayagaan u imaadaa maalintii dambe ta gabadha waxay igu tiri abaayo maanta cawada gogolaa noo taala inaan kula shiraan rabaa ninka marka sooriyo yarad badan buu bixiyay ninka aan diidaayo adiga qarash badan uu siiyo xoolo qalqalay markii la rabay inuu meher ka dhacaan koor maayo xilligan ma guursan karo hooyo xitaa nin lacag loo geero shufran yahay waxay igu yiri wax la wax u baantaanaa ku siinayo maya koor xilligan reedhi uma haynaan guursaday goorna midna ma rabaan koor alaay xaal malaha si kale gabadhu waxay faanta waxay istira ninkan waxay guurkiisa u diidayso malaha ninkaaga jacasha anagana ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marqaati iga yahay wiilkii gabadhaba inaan walaaltinimo aanu jeclahay oon rabin inuu reerkooda dumo iyo inay kala tagaan ilaa afternoon oon hadda ma jecle aad baanu jeclaa dadka isjecla inay saystaan inay isla noolaadaan inaan la soo dhex galan inaan la isku dirin waa sida ilaahay igu ogyahay nolosheedana nin naaqaba anagumaba shukaansanin haddaad ogtihiin nolosheeda waa nolosheeda waxaan ugu nacbaa nin naaqaba inaan la sheekaysta inaan jaalisiyo waa midda aan ugu nacbaa nolosheeda intaan noolay aad baan u nacbaa nin naag qaba xitaa 1 hour inaan la sheekaysto ilaahi wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay gabadhi gogol fidiso inay tiraad cabada anaga noo macsuumanta noo imo haddaan guriga imaadba ayadi ninkeedii basaasaag fadhihaye istar maxaa jiraan kuura aaway ana ay macsuumanta sheeka noo talaa tiri maxaa dhacay labadiina bas leeb joogo dad kale ma joogo maay labadeena lay sheekada naga dhaxaysaa iyo tir hay warka soo daan kuura waxay ugu tiri walaashay anigana waan ku jeclahay axmedna waa ku jeclahay meel fiicanna waa nooga soo baxday bay tiri walaal nagu qaaliyaataa colaaduna way farabadan tahay colaaduna way xumaatay maadaama ay colaadu xumaatay oo la iscalool duuxay walaalay ma rabno nin faamilkan ka mid ah intuu ku guursado inuu ku dhibaateeyo ama faamilkaaga caloosh ku xanuunto ama aad naga xumaatid ama aad faamilkaaga walaalaynayaad aragtay ama la bursanaya ama suxun loola dhaqmayo marka si aadan nooga fogaanin ood walaal noola noqotay maadaama ninkayga afar loo baneeyey waxaan rabaa inaa la guursatid oo gargareeray wadnahayga dhidid badanna oo iga soo daatay xamdi baan ku yiri ma ku raacsantaa warka abaayo ka soo baxay haa weyraani ayada go-aankaasa sawada gaar may agaalshiidaad wuxuu yiri maa are geedow ma waxaan ku mooday mise waxaan noqotay mise waxaan loo noqon doonin buu yiri walaashay aniga waxaan kuu malaynayaan ku iri inaan isku hoyo isku aabanahay ninkaaguna samac iyo basar midna una igu guursan karin iguna geyi karin dabaacina iga geli karin laakiin caa waxaa ii sheegtaan ku yiri inaanan walaashaada ahayn walaashaada inaanan ahayn baad caawa ii sheegtaan ku yiri oo sida aan anigu wadnahayga kuu siin lahaa adun adigu wadnahaaga ii siin lahayn waayo
أنا وح كست أنا ديك حوجي جو الله يسيا كور حوجي جا ينفتي إذا أنا جالس كلها جو أنا كي على حاين أنا فرحة وذا خير سن أنا حوجي جو تكو عاوي أنا حتى عطينا قالك لو ديرا ذا سوى هلا تكو عاوي لكن ولا شيء ما هو ذا كور ما نيجي صور تقشو نكي أذيك أكو قبا وأنت أساسنا كنت على أكو بادي جو بي أنا جو دماشي جي بان كور دماشي جينا سمعي بصر من يقوم قيو لكن وقو قلبي كي أنا دائما شيء دائما عجارسي سكر صونة زي دي ودنا أدبر بروسي تعال كي ودنا أتكو عيارتي إين الشيك تين قف بادي أهين إيه أنا ولا شهوي ذا يا بعد الشيء أنا هين ويسوك عن لما دوديبا ما الحقيقة مع إيجا سارين فأيشو شو يحيو قد أنا بايو معانا رالها أنا قم حنديدين إنا مقالة دنو قدون تيد إنا ديب أركتيد إنا داد كسوحن كولو دقمان ما دامات قبر قروح بدن تاي قبر ولا شيء وقاد وكرت بدن وان شعلا شعيلكي بانقا تنبطي أنكو خبني مركو حنكو وقوان كاسو قادنا إنا دن قدو من إهتو قدر فاملي تو قدر عواد نقونا ما أهو دن كوري انتان كبادن ما أهو دن كور ما دام وماشي بقور سوق لي ما أهو دن عيد لسي نولادو إنا ولا لدين آمسنا لكن أنا جو حندي شيء جا إنا ندي شعله ولقينا ندي شعلان دون أدون كنت أنا ولا إذا ما يلو بدون أنكور لكن ما يا ماشي بقول دوي ما ذا يستري باي باي نك هذا أنكو جوجا بايو كادو من بانكور أنا يا دوق ولا لا نهدي جي دعاني إنه نقد حي أنا مليني ويسكو ويسكو أبنا هاي لكن أدوق صبح ما ذا يلا رقنت أنكور ما يا باي سقلا ذا وفهمن أنت شعلة يجاهي ذي ترى marka adduunyada ilaahay wajigiis waxaan ahayn oo dhan waa lagu arkaa waan isiga haajiray markiiba waaniga waa baritago idin sheegay axmed baa lix bilood daba socdeen inaan guursadana reedho maheen in lay aroosana reedho maheen inaan shaqaysto hooyaday iyo faamilka iga yaray walaalahayga iga yaray gabadheeda inaan beela ayuu ahaa go'aankayga inta abaarta iyo dagaalka iyo colaada iyo waqtiga laga baxayo go'aankayga maheen inaan guursado inaan shaqaysto balse waxaa la yiri qadarta ilaahay أنا معلن كرت وحي كو قرن واد مريسا قرار ديهن إيها دي معاين با وحي الله كو قدري واد مريسا لكن سامر يدو القاد بالغو دافا ولا شيء إلا هدوان تعالى قبدي ما نقوينين إيويلكي آدي آد بارو تعالى شلي سيدي ولا ليقو آيين بي مانتنا ولا ليقو يهين إلهي بحان كبريا يا إيقا أولاد دو دو إلهي إنو أدونكنا في العبة كدقة آخرنا في الجنة تهلكنا وانك السلام يا ولا شيء ولا ليقو قالقها يا ولا ليقو قالقها aad iyo aad baan idin jeclahay marna idin ma iloobin mana idin iloobi doono insha Allah waxaan rajaynayaa iyo malayaan inaan idin imaado oo farxadda aan wada qaybsano oo yaryaranteena aan xusno iyo waxaan soo maray inkastoo aan hadda daqoonay oo dad waaweyn aan noqonay waxaan kaloo idin sheegayaa quraalka rabbi waa mid ku qoran aad baan u xumaaday ninkii lay siiyay marka oo laygu dareyna waxaan madax madax isugu toora si أنا جبدا يويل كارير كود أبور برون وجبدا سيجي شكل ويل كنا أون أين دين هذا بعد جعش أين كفوجين ما دام هذا لجور صدي وهذا نين لقدر وهذا مل أي دكان تاي ولا أرتني ما يجي يقول يقول ما نشرين أنا يقول أنا قلت كشري إلا هذا ما كل جوين حرير كاني لبعض سنة صدق سنة كبعدي بحنا ولا لا قلنا هسيدي عادي أنا ونسكت شعلنا هل كنا ونكسلام يا ilaahay inuu waxaan ka rajaynayo gurkooda iyo gurgooda mid lagu leeyaan oo lagu nasteen oo Alla ka dhigo adoonkana filacmati ka dhiga aakhirana firjannati marka walaalahayo baa wax la yaab leh adoonyada maalinba waxaad shaqaysan baa ku imaanaya maalinba waxaad shaqaysan baad arkaysa maalin farxad bay ku siinaysa maalin naxdin bay ku siinaysa maalin uhin bay ku siinaysa maalin iyo bay ku siinaysa maalin farxad aan filanayn baa ku siin marka samarka iyo dulqaadka badsada تذالا وغارا وحول بقو وناغا مركا آد إلهي عبسدي سن قلبي غاقو كوين تاي قف مومنو إهلو سلادنا آد تاي شعشاين داتكو ناي فرحتكو نولادان واد قولي سنسا آد قولا لبها أبورين قيانا سبينين قف بلا آدنا حاسدين قف بلا آدنا هلو قويني واد ليبانيسا إلهي إذن كيسي رسولك فلقيسا صحابتي دي يوتوبي ستوري غاسو واكي أنيق إسو مري أوريه لذاها والله العظيم أنا متبينه كدريني واري اللي استرناوي نوشي أحمدين ونول يا حمر جديد في الدقية وصحابتي دي مركا يريرا أولا لا لاها ومبتيا إي بسباسكا إي قنبها إي دنكلوغ إي إسباسن إسبان ديسكا أنا سكو برسن جرني وبعادكا أنكو دعياري جرني
إن كستون هذا ده دوا وين هاي ولي وانا دي جعله ما نأذي إلهي من إلهي نوح كرجين يعني إذا حفظه أدون كنا في اللعبة إذا كان يق آخر الفلجنة ولا ليال استعلا هذا فرحة إساسية ده عاد سكو هذا كرسون كود النول هذا ده دالة وقارا فرحة مرة ما مدون تيجي جعلك ده عدا لكن لغضبوا له ملي ما أنا ليري لغضبوا له برشته وكهرة وانا كسان قابيا لكن برشدة دا عدا اسجعل اكرسونة اسكو خبطة نفط اسكو وحوضة قايف ستا اعن اسقيان ولقود مكالا دومان يمشون بيكو كالتاقان للكو مكالتاقان جحيل دا عدا يا قلب دا عدا يا كرسونة دا عدا يا نحريست ربي جيجا يا سلاة دا سجود ربي سونك يا وردقة انتا عليس كسارة ولا ليال والليباني سان وانا تقولي سني سان تتك استعالو قلبي دا عادة اسكو جعلنا وليقين مكلا رميسين جعالكو مدام هذا جعالكو نولادة سياد فرحد بدنو هشان فرحدنا وقو نولاتان معنى وناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.